بسم الله الرحمن الرحيم قلت مركو الله اسمه هذا اسكال الهي ومعني انا اقول نبض قبنا ما انت حافظ يد نوسو علي ما شاء الله خلق وحا ما هدو علنا يا تاير يا شيد ميل والبئي جوغان تل يدبد ولبا خير بوتلان خير بوصاصود اذي اربا اني كقضاء ان شاء الله من انبحة سميسين سيد وناكسن معني بوصاصو قد البلدي سان انا قدرتي ما شاء الله ورتو حاج على الله هنا اني لجو اذي اد مركز تو اني لجو قلبي اني لجو مرنا اني كمان مغني ان شاء الله هذه لها نفت نوداين ويسو ايماننا مركز لباد غير قل مدوب دل اي دبل ميل كست اي جوغان اذي اد او مهد علني يا رمهانتي وحن لي همبليو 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 وحن لي همبليو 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 run ahaanti waxaan gaarnay goob taariikhi ah meel kasta ay joogtaan oo inay hambalyeenaya insha allah guushuna waa inuu soo doonto koobkan insha allah waa inuu doonaa caasimadaheena caasimada ku soo mareeb insha allah iyo magaalooyinka sida caabudwa mxaahayde iyo magaalooyinka kale oo lamidka run ahaanti fiidiyowgan waxaa inuu ku soo duubay inaan macni farxadda iyo macni sida aad u faraxsantihiin aan idin la wadaago iyo jacayl aan idin qabo runaantii weli wallahi billaah waa sidaa garoonka uga imi weli ma nasan runaantii sida wanaagsan aan macnihii u dabaaldegaysaan oo aan macnihii ii dhiirigelinaysaan mar walba inaan hore uga sii socdo meesha aan hadda joogo runaantiiba anigana igu kaliftay inaan maanta fidowa yarka inii soo duubo qoraal waa ka gaari waayey aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin runaantii waa jiraan hadallo macni iska yaryar oo social media iskaga jirjira saqraaw waa yaryahay oo kale run ahaantii kubadatan yaraan iyo weynaan ma leh kubadatan waa wax macnihii de qofka ilaahay macni weyba u siiyo run ahaantiina macnihii de waa yar tahay maanta aniga iman yar jabinayso maxay ahayday hoosna iima dhigayso korba ii qaadaysaa ay sababtoo ah dadaalka aan awal wadi waa sii laba jibaariya marka hadallada qaarkood aan maqlo ugu dambeyn waxaa fiidiyow kusoo gabagabeynayaa taageerayaasheyda soomaaliya meel kasta aad joogtaan waxaa idin leeyahay hambalyo run ahaantii qalbiga idin kala jiraa mar walbo aan jeclahay ay laafiyo galmudug calaamadaas oo calaamada galmudug kuwan kuwa iyari maahan waa yar tahay iyo waaweyn tahay midna waa kuwa lugteeda keliya macni fiiriye waxaa ku jira aad iyo aadaan u mahadsantihiin galmudug maxaa dhahday galmudug maxaa dhahday.